أقون إسودارسيغان أيا كوسابسانا تيركا أريمها بولشدا إيا كوبعا كرانكا آدنها وحانا فوريتانكا maalinkiisii koowaad ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan qaybaha oo quseeyo barnaamijkan oo hoos yimaada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayna fulinayso wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa muhiim u ah howlaha hortabinta u leh dawladda ee la xiriira arrimaha bulshada sida horumarinta aqoonta, xirfadda iyo caafimaadka bulshada si loo helo bulsho wax soo saar leh. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay isbedel dhab ah oo dhinaca arrimaha bulshada, yareynta faqriga, abuurista bulsho leh horumar loo dhan yahay iyada oo loo marayo barnaamijka kobcinta karaanka aadanaha. Inta uu socdo aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa looga hadli doonaa caqabadaha ku horgudboon barnaamijkan, jihada la aadayo, daadejinta iyo dhamaystirka barnaamijkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Shire oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyay barnaamijkan. waxaa sharaf iyo maamuus weyn inoo ah ka wasaaradda qorsheyn ahaan maanta inaan idinku soo dhaweyno aqoon isweydaarsigan muhiimka ee halkan ku yaala ee tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka ee ka mid ah qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 iyo 2029 mudanayaal maanta waxay astaan u tahay bilow safar iskaashi oo jihayn doona mustaqbalka dalkeena kaasoo aan muddo soo wadnay ka wasaaradda ahaan wasaaradda qorsheynta oo ay ka soo shaqeynaysa kadib markii dawladda hoggaankeeda daan qaran ay gaartay in la bedelo nidaamkii hore ee qorshaha horumarinta qaran ee lagu bedelo qorshaha isbeddelka qaran yaa waxaan bilownay howlo loogu diyaar garoobayo hawsha isbeddelka. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel dhab ah 5 sano ee soo socota iyada oo la dhaqan gelinayo barnaamijkan. Runtii waxaan rabnaa isbeddelkaas iyo commitmentigaas ee madaxdeena ku baaqday inaan halkaan dadka jooga inaan runtii ugu baaqo shaqada maanta bilaabanaysa ee birilaabka ah ee uu laabka ku xigo oo post laabka ku xigo oo implementationka ku xigo shaqadaas soconaysa. Runtii waxaan rabnaa sida maanta commitmentiga halkaan ka muuqda inay u socoto 5 sano ee la fuli doono barnaamijkan. ما أهان مانت كلية، ما أهان كلية أنتوا لابك صعدوا، ما أهان كلية مكوا لابك دماغه، ما أهان implementation كسنة كواد، سنة كلابات، سنة كسدحات، سنة كفر، سنة كشنات، إن وحان ربنا وموضوع يسبدل ربعه. وزير الدولية شيء وزير وزارته هو أي قصيان برامج كان تيركا بولشدا إياه كبع كران كأدناها أيادن كودا كهلا فريتان كأقونس ودارسيجان. وحبرشدا مركي لرها إن وحكم التهاي tiirarka ugu waaweyn ee arrimaha bulshada si bini aadan uu koro wadanna uu dhismo in la helo wax barasho dad wax bartayna la helo. Tabcan waxay leedahay process team technicalka ka hadli doono qorshayaal leedahay qaab ay u shaqeysay leedahay laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay in hay'ad walba oo social sector-ka ka tirsan ay muhiim u tahay inuu wadankan dhaqaaqo. Ka wasaarad biyo ahaan tamarta iyo biyaha la yiraahdo laakiin hadda bilarka aan u fadhinaa tiirka aan u fadhinaa waa tiirka biyaha. إن أنا كلمات كنوعا عدنا كنيرانو سجودنا سكتر كمان تماشى عن فديا سوشيال كا وسكتر كأمضوه أما أي كهر مران أما أي كدبنا عن سد ماشى على غش الجم سكتر كان وسكتر أساسية وسكتر كنلاش مارت بالآدم كا هذا غفكو وعنا وصنه لين منا ولا نكره هذا صعف ما دلنا منا ولا نكره هذا سنبيه لنا إلى يا بقران كيسنا وشة وجعلنا من الماء كل شيء حي منا ولا نكره هذا وصل وحبرشها لنا نلاش سمعنا جونية يفارس جونية يدنا مالها هو شئنا نجا هوين هذانا هاي هو يبردكشن كيانا هاي هوين كي وحصار كي هنونتي بلشدي وعجلنتي وحكستا نجا هوين هان وأتاجنا هاي مال كستا يو منصب كستا ولا تاجين هاي وح وقبل ما نلاش قيس aadan iyo xaawo qoys ayuu ka soo bilaabmay marka qoyska daanahay waxaan u taaganay transformation kan sidii position aan ka leenahay inaan ka wadno insha Allah. Ka wasaarad caafimaad ahaan markaan ku hadlo waxay tahay annaga diyaar waxaan u nahay 5 sano ee soo socoto inaan balankeena maanta hadii loo baahdo inaan gelin karno oo xaqiijin karno maalma shanta sano soo socoto waxaan qaban lahayn inaan meeshaan ku muxuu ahaa ku aan gelino sababtan waxaan u leeyahay itusay itaabsi waaye waxa loo baahan yahay biri waxaad qaban lahayd inaad sheegtid maanta anaga waxaan diyaar u nahay wasaaradda caafimaadka inaan muxuu ahayd horu u socono oo aan qorshaha aan la qabsano waxaan siib u yeeshay laba jeer inaan Malaysia aan u tago hawshan maanta halkaan aan u joogno si aan bal u fahmno si horumar badan oo adduunku u sameeyaan tusaalayaal fiican uga soo qaadan lahayd waxaan ku faraxsanahay maanta hawsha ay ahayd inay marayso meel gabagaba ah halkaan ay soo gaartay waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda qorsheyntu ay hawl aad u balaaran ka soo qabatay shaqadii xilliga fog soo bilaabatay maantana miro dhalkeedii la maray waxaan runtii wasaaradda shaqada ahaan waxay noo tahay fursad aad u weyn noo tahay in qayb ka ahaana hanaankan mahla oo isbedelka lagu sameeyay dowladnimadeena saad ka warqabtiin mahla ee dadka waxay horumar gaaraan markii mahla qaab fikirkooda la bedelo haddii qaabkii aan fikir jiray aan ku socon waxay noqonaynaa mahla meeshii kama tagi karaan marka waxaan rabnaa mahla qaabkii aan fikir jirnay iyo qaabka aan u xisaabtami jirnay waxa la rabaa cagsigeeda inaan ka dhignaarna si aan cagsiga aan u tijaabin وحشرف وينيا إن كسر قيب قالوا فريتان كأقون سويدار سجان تير كريمها بلشدة يقوى كرانك آذنها قرشة إزبدل كقرنك كاس أوه قرشة إزبدل بدن كوسمين دونا حنان كهرمارين تدلك سيد الله ولا سعتان دنيرة الصوماليات وحأي مثلاً عم بأيهين نمبر كام برسنتيج كأقول بدن بلشة الصوماليات هذانا سيدا صحدا إلى الربي كم قيب قلين أم قيب كم هين أرمها دولة ديسكا يهرمرين تطلقة لنيرة الصوماليات وحأي سامي آت وهوسية كل هاين قرشي سجالات هرمرين تقارنك عملوا يقاني أفكالات NDB9 كاسة مدوشي سيلسول لامانت wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u daahfuray aqoon isweydaarsigan oo muddo loo maalmood socon doona ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay qorshahan inaad qayb ka noqotid qorshaha shanta sano soo socota ee dalka Soomaaliya qiimo gooni ah iyo privilege gooni ah iyo waxay leedahay sharaf gooni leedahay wax hal maalin dhacay inaad joogtid iyo wax inaad qortid shan sano lagu shaqeynayo wax isku mid ma aha horta qof kasto oo tripkan amaba maxaan ku dhahaa safarkan qayb ka ah inuu sidaas u fahamsanaada aad ay muhiim u tahay labo qorshaha horumarka dalka marka laga hadlayo qaasatan bilarkan hadda aan joogno ama ba tiirkan aan joogno waa wixii la dhahay horumarka dadka wixii saameynayo oo dhan oo wax barasho ah oo caafimaad ah oo horumarka dhalinyarta iyo waxa aad aragteen oo dhan shaqada iyo everything oo nolosheena ku saabsan socialka waa bilarkii waa kii ugu saameynta badnaa marka laga fiiriyo dhanka الشقة مركز لقبت سامين تدل الدريمي. زكريا أحمد موسى تي في كشباب له مقدشون. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية إلا 14 ميجا بايتس بير سكن. أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى 5 دقيقة أو كهذا البلاجة.